هل مد أي يعني إذا قعدت سنة يا الله يا الصومالي بليز بليز هاي عنو جيدك يعني هاي عنو جيد مكلو بربر أنت هكو عرفتي هاي يا عنو جيدك أنا كل فقينا يا دين دينس مقطع بليز بليز هاي عنو جيدك على كل ديرين حنو كده ما انت انا تريما انا بستيت هرب انترت هاي هي جنرية انا حريس مني هذا النبا سومان انما مسل النبا انت بيت اسمان قوان ايضا شان انا وصور فاذا انا شان اكسو قاذا هو حنو سبلا ولا انما تعلو شان تاكو سيدو وحنو سمان جرى اسبتالا وقال قلينا عمر ما انت نبايق فوزي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرتها شرفت له مركزتو جوكتان مركله سودوادة وأضيقي وهركن مركله أرين كله وهذانا عجيبة إذين وضو إن بريها وحا كجري براها برشادة إنان ير أو تيك توغا عان كأه وإنان كيدي لغاقاتي كله أني تيك توغ مدى وضو مرا أقارنو إن كستو إن مدان صاحبان هاي مصدق ليرادو وآد وواليني هاي مركزتان وو aad u fiirsado marka aso agteeda fadhiyo aan ka maqlay soo TikTok waxyaalo ka socdo in ha u badnaa taasi maamaha socotay iyo mid kale oo ka maqlay ee dhiraasna in waa sheekada kale TikTok aan ku yeeheen ka asayad kulli waa socday waa tagay in inta hada ka soo laabano gabadhaas ashaabey maamaha buur raadinayay muxuu aha in akhbaarteeda in kulli waxa nasiib u heshay in Hanna Abu Bakar in gabadhaayada ah ay wareysato ayna wax jira iyo say wax u dhaceen intaba ay la wadaagtay kulli door shayba aney ma taqanay aad baan oo soo yaabay markii aan muqaalkaasi arkay koow waxa kamid ahaa in gabadhaasi jaceelkii ninka ay jeclatay ee aad ma taqanay u jecleed heer ay gaartay inay istisho xataa ay sun dareed ay u cabtay waxa kale la yaab lahaa jeceelkii sunta loo cabay ee intaasi qaatay in haddana uu ku soo dhamaaday ku gabagabowaa soo dhan sanad iyo wax kadibna cunugtiyeeda shay gabadheeda dhashay laga qaatay iyadoo 4 bilood jirtay marka gabadha waxay ka sheekaysay in inanka oo yiraahdo aadan ay jaceyl waali ah in matqane u qaaday isagana uu sidaas isi la mid ah uu jeclaa ardaydna ay ahayd reerkoodana ay ka codsatay in matqane ninka asaga ah si xalaal ah loogu daro balse reerkoodii ay diideen kadibna intay sun soo qaadatay ay cabtay ilaahay badbaadiyay isbitaalba la geeyey suntii mataqaanadi waa laga dhaqay wayna fiicnaatay waana la siinay kadib markii la siiyey maxaa dhacay si adaba markii guurka waan kulu leeyahay jacaylka waa guurka dabadii yaa waxaa weeye markii guurka la isugu imaado ninkastii dabeecadiisa u goonida ay horta yula soo baxaya ninkastii dabeecadiisa u goonida yula soo baxaya marka qofkan saad ogeed ma noqonay uu isbedelaya Soomaalidu waxay dhahdaa dad iyo duurbo waxaadan filanayn ka filo duur adigu iska socdaa baa ku soo boodaya dadna dabeecadda ku bartay wax ka duwan kula soo baxaya Cabdiraxmaan Khaliif nin la yiraahdo yaa ma taqaanay hadda ka hor gabar jecla ay wada sheekaysan jireen laakiin nasiib wanaag gabadha iyada ah ay wada sheekaysan jireen iyada waxay ahayd kuwa suuqa ku jiro shishada cabto kadib wuxuu ka war helay ama nin saaxiibkii u soo diray gabadha ayada ah in ay tahay dadka suuqa ku jiro intii guurkii aan la gaarinna farta ayuu ka qaaday marka waxaan ka wadaa dabeecad gooni ah iyo qofii ma taqaanay dabeecadiisii saxda ahayd iyo qofii ma taqaanay la soo baxay marka gabadhu waxa dhacday in uurkii ma taqaanay ku rafaaday ku xanuunsatay si iyada ma taqaanay afkeeda ay ka qiranayso kadibna waxa dhacday haddana in isla ay gabadhu umusha waliba ma taqaanay lagu qaray ilmihii khilaafka ma taqaanay uu sii batay meeshii khilaafka wax uu ka bilaabay wax uu way qarisay waa xaytir kulli waa wax anagii iyagana dhaxay waan qariyay gabadhina laga codsaday furin ay ninkii ay ka codsatay shardi uu kaga dhigay in ilmaha ay siiso gabadhina sidii asagoo ku qaatay uu hooyadii uu ku wareejiyay gabadhi marka waad garan waa hooyo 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 waad garan aad bay u caruurushay aad bay u ilma jeceshahay ilmahaasi xaamilada ee kusoo rafaaday dhib usoo martay sida 4 bilood wallaahi
way adag tahay sidii ma taqaanaa qalbigeedu oo go'o adag tahay ilmaha inkastoo iyadu u korayo haddana waxaa fiican inay saa-iid u hubiso naaska nuujiso iyada hayso kolkooriso dhunkato waxa waa quratulcayn ilmaha quratulcayn waay waa wax isha ku qawsata waay in laga qaado marka wallaahi ma fiicno aada wax u fiican ma aha waxa muxuu aada looga murugooda waaye marka kolley gabadha arrinta eed ahayd way ku dhacday ilmihii mataqaana laga qaaday bal wax yar marka u horeysa iyadoo jaceylkeedii ninka isa soo mareen ka hadlayso bal ila fiirso okay haddii intaasi aan kaga imaano kolley waa caddayn inoogu filan in mataqaanaayo qofka uu ku waansa qaato waxaan kula talinaa waalidiinta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hooyooyinka la daryeelo ilmaha waa la wada dhalay ninka waa dhalay gabadhana waa dhashay wuu idinka dhexeeyaa waa awlaad saalix wanaagsan ilaahay idin siiyey waa sharci ku dhashay marka waxaa wanaagsan ilmaha isaga ah ee sharciga ku dhashay wanaagsan idinka dhexeeyo in haddana si wanaagsan loo galo haddiiba calafka intuu imaado la kala tago abqadu lxalaali ila allah adalaaq horto dalaaqa iyo furriinka lagu sheegayo waa shay xalaal ah ilaahay haddan ugu necab yahay waayo dalaaqa waa meesha u dambeysa markii lasla gaaro waayo iyadoo islaanta uur leh ama ilmo yar ku haysana kaba sii daran way ka sexad jirtaa marka waxaa fiican ilmaha in ay koriyaan hooyooyinka saasa aada u wanaagsan maxaa yeelay iyagaa nuujinayo iyagaa xanaaneynayo iyagu matoona kadib markii ilmihii uu weynaado kadib u wareega aabihii haddii mataqaanaa isaga ay isku afgartaan labadooda laakiin waxaa aada u fiican ilmaha markuu yar yahay inay hooyadii mataqaanaa gacanta ku haysa iyada ee barbaariso ayaa mataqaanaa aada u wanaagsan ilmahaadana wuxuu noqonayaa ilmahan uqdad iyo dhib aan ku kori muu noqonayaa laakiin ilmaha markii mataqaanaa laga qaado hooyadii wuxuu noqonayaa uqdaddo uu noqonayaa wuxuu noqonayaa ilmo mataqaanaa maskaxiyan mataqaanaa dhiman ilmo wuxuu noqonayaa mataqaanaa markastaba mataqaanaa xaqdi ka buuxdo marka ilmaha walaal yuusa kaa rafaadin haddiiba aada nasiibka idinkala geeyey hooyadii u daa eeda korinaysay xaggee la aadi meel la aadi mayso waa la is yaqaanaa haddii marka hore aad ka guursatay dad aa istaqaanaan ilmaha mataqaanaa meel ma aadayo haddaada ka guursan ajanabi oo ilmaha la tegayo soomaali meel kasto ay joogto waa la arki tusaalaha ugu fudan kuu sameynayo waxaa weeye jarnalka annaga buu ku jiraa laba jeer weliba aan baahinay nin weyn oo afartan iyo saddex sano jir ah yaa hooyadii asagoo yar bay qaadatay kala tagtay aabihii sooli dhulkaasi la aaday waxay kala tagtay marka ayada jawhar bay joogeen eadi shabilooyinka xaggaas bay kala dhacday la waa inanki marka hooyadii mar kasta wuxuu weydiin jiray hooya aabahay aniga aaway ani aabaan u baahanahay aaway aabahay marka sidiibuu ku weynaaday ilaa mataana si u ooyay indhiis ee biyo ay galeen aabihii waa dhintay wuu soo baxay muqdisho imaaday wuu soo raadiyey ilaa markii dambe ay dib ay u midoobeen arrintaana waxaa qeyb weyn ka qaadatay t v-ga r t m baa mataana qeyb muhiim ah ka qaatay arrintaa iyada inay ishelaan qoyskaas isaga marka waxaan tusaale u wataa ninkaas isaga ah afartan dhowr sano jirka ah intaa iyada ah u jiray uu raadinayo mataqaana aabihii ilmahaga haddii mataqaana si kasta lagaga dheerayo khasab ku soo raadin birina wuu ku iman haddaad nooshahay haddii aada nooleenna ilmihii isaga la dhashay iyo dadkii mataqaana qaraabada ay ahaayeen yuu soo raadsanayaa marka ilma kaa dhumayo kaa tegayo ma ahan waana la ogyahay soomaali iyadoo dagaalo intay dhaceen lakala firxaday yaa haddana laisraadsadaa qof kasta iyo qofkii uu ka dhashayna yuu aadaa marka ilmahan yarka ee afarta bilood jiro ha iska dayicin ha iska dirin xaqdi iyo mataqaanaa qudad ha u dilin waxaa fiican ilmaha in hooyadii ay koriso qof kastana wuu ogyahay wax ka qarsoona ma laha daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlayay arrintan iyada ah ee qabsatay gabadhan soomaaliyeed ee ilmaheedu laga qaatay intaan barnaamijkan mid la mid ahaan kulmayno sidaasi nabadgelyo.